so qaybtan oo kale to waxa aan sameeyaa hadda waa boring news sidoo u yaalo shot kana oo kalena hore u soo heli so waxa rama more creativity inaan sameeyo mujada waxyaabahaas ayaan yara luxluxaya hadda waxaan damacsanahay slow motion ayaan gelin doonaa so bahalkaas luxluxanahay slow motion markaan geliyo iyo kamerada aan gees u yara dhaqdhaqaaqayo si fiican ugu ma luxmin as you can see slide beautiful people aad baan idin salaamadeeku meel baa kooda joogtaa isku soo noqdo wanaagsan maanta videogan wuxuu ku saabsanaan doonaa mid aan idin la wadaagi doono shaqadeeda marka ay timaado aroosyada sidaan u sameeyo iyo waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan xoogga ku saaro boom ka hor timaa arki doontaan anigoo waraab idin dahayo oo kaamerada hor taagan maanta waa markii ugu horreysa aan isticmaalayo voice over sababtan u isticmaalaa waxay tahay obviously meesha muusiga ka jiro samecada yaallo maybe heesaha laga shida copyright inay ugu qabtaan ila fahma dee sheekado ko decorationka sababta ugu muhiimsan yahay aan xoogga ku saara maxay tahay qof waliba oo aroos dhiganaya ama gabar ama wiil waxay qarash saa'ida ka bixiyaan decorationka ama quruxda meesha badanaa dadka qaar ma fahansano decorationkaas ma duubaano qofkaana qarashaa ka baxay oo wuxuu rabaa quruxdaas iyo designkaas oo asiga u gaarka oo la yimid in ay cajaladiisa ka dhex muuqato so that's why waan quruxdaas xoogu saaraa maantana waxaan joogaa yotobori ama gothenburg arooskane waan kasoo yara daahay hal saax ka hor ayaan usually imaan jiray si aan decoration ku duubo maanta waa la yara joogaa marka waxaan xoogu ku saarayaa meelaha cidlada ah tan oo kalena waxay ibareysaa inaan noqdo more creativity soo badanaa dadka ma fahansano meel yar oo waqtigana kugu yaryahay si aa wax qurux badan ugu soo saari karti kow marka waxaan xoogu ku saarayaa gabadha iridda ay kasoo gelayso oo aan u duubaya wide angle ahaan aan samaynaa waxay tahay iridda laga soo galaayo magacooda ayaa ku dhegan maadaama magacoodu ku dhegan yahayna baahanahay in aan u helo si yar oo smooth eh ma ahan toos inaan magacooda u abaaro magacoodana waxaa gees yaallo ubax aad u qurux badan iyo nal qurux badan saa wada arkaysaanba soo hadduu kale waxaan samaynayaa kow uu bixiya si yaroo smooth eh ilan kamerad meelay ku dhammaataal rabaa moogta aan ugu wareegsanayaa si aan ugu imaado magacoodi mana rabo inaan ku sameeyo katin badan si wixii way yara folxumaanaa markaa katin badan ku samaysid boom dan haddana waxaan samaynayaa miisaski oo aad iyo aad muhiim u yihiin detailadii miisaski arooska olredi soo wada arkaysaan waa la cooda ciyaaraya midii markaa soo galay oo ma haystay mo option haddii aan dhaho geeskaasa ka duubay ninaa dhexdaas taagan oo alaab igdhigaayo soo wixii oo dhan waa isku yara dhexya si in ma haysto mo room oo aan maaragtay aan wax badan kaga soo saari karo ama meshir mt oo wixii oo dhan aan kuwada duuba karo soo marka waxaan samaynayaa miiskii cidle eh ayaan xoog ku saaranaya tartiibtaas ayaan ku wadaaya
هذا واحد كوسا ماينا يا وكل دول ورينا يا ملك ساحة حقوق سارة ملك مركع حقوق سارة ميسك ميسك إما يرق عنن وحسارا ومركع يرهلين سو مركو وحن سمينا يا ميس وحرد سنا يا وحسارا أما ديكريش كسارا يرق الحين يا سو let's go ميس كان هدو كالتو كوفا سارن واي رقن عيي سلو ايالو نقباد as you can see smoothly كوفوكو او حيابا وغو ميمسان عايقن عن فوكوس كوكو سارو كوس واقعيب كميدة details كميشا so qaybtan oo kale to wax aan sameeya hadda waa boring news sidoo u yaalo shortcut kan oo kale hore u soo helay so waxa rama mo creativity inaan sameeyo mujada waxyaabahaas ayaan yara luxluxaya hadda waxaan damacsanahay slow motion ayaan gelin doonaa so marka slow motion ay slow motion markaan galiyo kamerada aan gees u yara dhaqdhaqaaqayo si fiican igu ma luxmin as you can see slide Boom! That was the result. So, marka kula yahay, meesha markaysan dad badan u buuxan, waxa ku siinaysa mo creativity ina ku noqoto. Anyway, waxa rajaynaynaa inaan fiidiyo video ka wada yeesheen my beautiful people at Banu Masantin and thank you for watching. See you at the next episode.